munaasabadan oo ciwaankeedu ahaa soo dhaweynta ducada hambalyeynta iyo taageerada xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kamaale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Odayaal dhaqan, waxgarad, aqoonyahanno, mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka iyo Hir Shabeelle, haween iyo dhalinyaro ayaa ka qayb galay munaasabadan oo magaalada Muqdisho lagu qabtay maanta. Waxaana si buuxda munaasabadan loogu sheegay in taageero ay la garab taagan yihiin ka qaybgalayaashu iyo dadka ay matalaanba xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kamaale, taas oo mar kale loogu hambalyeynayay in dib loogu doorto xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo horay ugu matalayay beeshiisa. Qaar ka mid ah waxgaradkii, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii ka hadlay madasha ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa: Yuusuf, aniga dhaqanku waa iska warqabtiino, inaad nabadoon tahay waa kuga duquudu nabadoon inuu tahay kuma diri, laakiin inaad siyaasadda jiri taqaanood barbaar ku runtood. Odayaasha ogtahood, askarta ogtahay, ciidanka waa la sheegay, cadan maxaadiyaasha aniga inaad nabadoon tahay si fiicanaan ogahay, waxaa lagaa rabaa ciddu nabadoonnimay u baahan tahay. Marka haddii qaraabada ay Yuusuf noo keento aad takanta fiican noqda, aan u ducayno, yaana laga daba qaylin, warkaas waa dhammaadaan qabaa. Maxaa jira Kamaale kaliya uma ahane, dad badanaa idin shansaay wariya inaa ogaatiin waaye. Maaragtay xildhibaankan xildhibaan dhildhilgala ma aha oo la rabo inaa ogaatiin. Waxaa jira Shabeellada dhexe, ninkii ka yimaada Shabeellada dhexe caadi ma aha ogaada. Waxay mataqaanaa ka tarjumaysaa guusha uu gaaray xildhibaan Yuusuf Afrax dadka ka soo qayb galay sida ay ugu faraxsan yihiin. Kursigu aad ayuu u xanuun badan yahay marka lagu tartamayo, dadku way badan yihiin, laakiin guushu waxay raacaysaa hal qof. Waxaana fiican guusha wixii ka dambeeyay in dadku ay iscafiyaan, imtixaan badanaa iska jiro, kuraasta dadku way ku kala qaybsamaan, laakiin mabaadiida ayaa waxay tahay kursiga dadkii lagu matali lahay waxay u baahan yihiin, midnimo ayay u baahan yihiin. Taas ayaa deeqi karta dadka. Marka waxaan rabaa ninkii laga guulaystay sida u jeclaan lahaa in loogu hambalyeeyo inuu u hambalyeeyo walaalkiis ka guulaystay. Taasaa waxay tahay waxa keliya ee maanta mataqaanaa bulshada la matali lahay ay u baahan tahay. Walaalka Yuusufna waxaan leeyahay, hambalyo, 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 waa mahadsantihin. Horta walaalka Yuusuf Kamaale waxaan leeyahay hambalyo, walow aanahay saaxiib qaasa waanahay. Waxaan aqaanaa ninkan Yuusuf xildhibaanka ah, taariikh ahaana isu naqaanaa. Waa nin aan in badan soo shaqaynay, oon dhibaato isla soo marnay aniga isiga. Xilligii ay jireen dagaaladii oo magaaladan 2011 ilaa 2012, intaas waxaan ahay anigu taliyaha qaybta galbeed aan ahay, Yuusufna wuxuu ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Dharkeyli. Waxaan isla soo marnay xilli abaaru jirto, colaaduna jirto, dhibaatana ay dalka ka jirto. Waxaan u rajaynaynaa xildhibaan Yuusuf Ibraahim inuu noqdo insha allahu tacaala mid la mahadiyo, inuu noqdo insha allahu tacaala mid ka tago wax lagu xasuusto, oo 4 sano ee soo socoto oo u bilaabo doonto waxyaabo badan oo guulo ah oo lagu xasuusto insha allahu tacaala. Nin diiwaan geliya inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Guud ahaanna waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Hir Shabeelba mid anfaco inuu noqdo ayaan rajaynaynaa, isaga iyo dhammaan senatarada iyo walaal shacabka inta ugu jirtaba. Inay tahay mid tilmaamayso midnimada Kamaale, mid tilmaamayso inaan wax cuqdada goolna laysu qabin, mid tilmaamayso in dadku ay wada jiraan. Markii tartanka Johor uu socday, waxaan ka qayb galnay annagoo 3 oday ah, 2 oday oo kal maqan anaa wakiilka ah, Xaaji Yaasiin iyo ninka la yiraahdo Maxamed Khaliis. Waxaan sheegaynaa inaysan wax cuqdada aysan jirin, waana u hambalyeynaa xildhibaanka. Intiina kalena waxaa la doonaa in si fiican loola shaqeeyo. Kursiga markii la doonayo dad badan ayaa rabay, beesha waa run, kursiga kuma filno, beesha kursi way ka badan tahay.
لكن ما أنت هذا سوى هالشيء كل شيء عندي له الوحل رواينه ما أرتى خلص كيس وبحاج كل شيء ما تحل من الدون هاي ذات كذا كيف هذه هاي أنا كل شيء والله هلا يعني وفقا حفظ كيس حلو كيس أنت يرى الرجاء إنه كيف هذا كل شيء أوصل إلى الله أما حضرت أوصل السكرين ما أنت هذه هو يبرئ وهذا الدون هذا ولا يرادو لكن أنت أنا ما أرتى كل صون هذا أفتح أوصل هلاينا وعلى ربعين وضد كيسو كانوا كلام هذا وحي ما أرتي علاج أي كوكا شحيل اللي ما أرتي كوسي كان الدونا سيحيحة إنه وسو كانوا أو ما أرتي هذا ضد أقد ما يهايو مقف أقد ما يهايو بالشداس ومرك أقوى رئيسو كمال إنه أقد ما مرك كل حقايا وسو كوكا كلاموين ككل هدي أولوين سي آدو أذيغة تو بريمير والد كلية تابو بطنك بي كو آدي كاميرا دا كيو آركا goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta